dalkan Itoobiya ayaa qaatay qorshaha horumarinta cagaaran. Guud ahaan dalka oo dhan waxaa ka socda olole dhir beeris ah, waxaana bilaabay ololahan ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya, Dr. Abiy Axmed. Waxa uuna qaatay dalkan Itoobiya qorshe muwaadin walba oo dalka ku nooli in uu beero 4 geed si looga midho dhaliyo barnaamijka horumarinta cagaaran. Taas iyadoo laga duulaya ayaa waxaa hogaaminta dowladda deegaanka Soomaalida ee heerarkeeda kala duwan ay saaka aroortii dhir beeris ka sameeyeen magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiintan oo isugu jira hogaaminta heerarkeeda kala duwan, heer deegaan ilaa heer degmo, ayay qiimeyn uga socotay xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Kadib markay qiimeyntu u soo dhammaatay, ayay mas-uuliyiintan saaka subaxdii dhir beeris ku sameeyeen biyo xidheenka gidhibka ee duleedka magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiintan oo hogaaminayay wasiirka xafiiska maamulka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, ayaa waxay halkaasi ku beereen dhir tiradeedu gaadhayso 1000 geed. Isku soo wada duubo inta uu socda ololahan dhir beerista ah ayaa waxaa fursado shaqo abuura ka helay muwaadiniin aad u fara badan, kuwaas oo iyagu abuura dhirta noocyadeeda kala duwan. Cumar Maxamed Cali, warbaahinta Star Jigjiga.